بشارة محمد عبد الله بدعد وشر جرايد كقبة مقالة مقديشو أي صحافة وصوب بندكتي دوكومنتي عدين يلا هنشها دول كويا للديجان كبار حرف كويا للدولات كمقالة مقديشو بشارة يا بنابور كتل منطقة هذا اللوان كصير السياسي أحمد عبد حابصده أو كدو ذي إنه دول كاسلي هاي يدونا شكتي إنه حابصده كم دهادت كي مرقاتي كها حلقي أي قيس كان دول كالوريجيين. يقول لي بشارة محمد عبد الله بدعد deegaankaygu ah wadanka UK haddana aan joogay muddo 4 bilood magaalada Muqdisho sababaha aan u qabtay shirkan jiraa'id oo ah arrin dhul aan leenahay reer Maxamed Cabdilaahi Burcad leeyihiin si sharci dara ah ugu dacwoonayo ninka la yiraahdo Axmed Cabdi Xaabsade dhulkaas oo ku yaala wadada Afkooye anagoo reer Maxamed super loogadii haysano warqadaha lacagta lagu bixiyay dhulka iyo canshuurtii lagu bixiyay aabahay la hayo iyadoo aan diiwaanka ku jirno Cumar Tugobe aan ka soo ansaxnay dhulkaas nimankii goofka laga gatay suulashoodii iyo ninka la yiraahdo Cabdi Axmed Xaabsade saxiixiisa in uu marxaati u ahaa markuu aabahay gatay aan hayno بشارة محمد أجاسيدو كله وحى شيكتي إنه حابسده كدغا adeegay in dacwadan uu si sharci ah u galo waxaan u sheegayaa Axmed Cabdi Xaabsade inuu yimaado xamar dacwado iska kaaya difaaco warqadaha uu sheeganayo keensado marxaatiyadu sheeganayo keensado waa laga fiican yahay inuu 18 wakaalad marba soo dirsado ugu dambeyntii waxa ay baaq u dirtay Axmed Cabdi Xaabsade oo ay ku boorisay inuu iska ilaaliyo xoolaha agoonta darra Xaabsade oo ahaa aabahay saaxiibkiis lilaahiya annaguna aanu haysanay adeerkayga dhabta ah in uu maanta damco agoonta dhulkooda ama xoolahooda in uu damco aabahay waxaan hubaa oo hubaal ah oo adduunka dhan laga ogyahay in haddii maanta taas ay isaga ku dhici lahayd uu ururin lahaa agoonta wuxuu haddaba waxaan ka codsanayaa maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha ay xuseeyaan in annaga oo ah reer Maxamed Cabdilaahi iyo ninka la yiraahdo Axmed Cabdi Xaabsade la kala saaro aniga oo ku kalsoon warqadaha iyo sharciyada aan u hayo dhulkaas kuna kalsoon shaqada ka socota arrimaha ku saabsan dhulka si xaqana loo kala saaro ayaan weydiisanayaa gobolka Banaadir أحمد حسن إبراهيم Somali News Muqdisho.